dowladda turkiga ayaa noqotay dowladdi ugu horeysay ka soo jawaabtay baaqa madaxweyne farmaajo kaasoo ku aadanaa u gurmashada dadka ay saameeyeen fatahaadaha xoogan ee ka jira qaybo ka mid ah Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka turkiga ayaa qoraal ka soo saartay saameynta fatahaadaha wabiyada shabeelle iyo jubbo kuwaasoo ay ku barakaceen dad aad u badan oo Soomaaliyeed kala wasaaraddu waxay sheegtay inay ka qayb qaadanayso gudmad loo fidinayo dadka barakacayaasha ee ku dhibaataysan magaalooyinka ay ka mid tahay degmada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan turkiga ayaa ka mid ah saaxiibada dhow ee Soomaaliya waxaanu ka taageeray dhinacyo kala duwan oo ugu horeeyay ismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa kale oo Turkiga lagu xasuustaa gurmadkii uu dadka Soomaaliyeed u fidiyay sanadii 2012 xilligaas Soomaaliya ka jirtay abaar xoogan oo saameeyay dad iyo dunyada hadalkan hadda ka soo baxay Turkiga ayaa waxa uu ku soo aaday yahay iyadoo xaaladda ugu darnayd ee fatahaadaha ay taagan tahay deegaanka ka tirsan Hirshabeelle